kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waa mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aad alaaba nooga barateen inaannu idiin soo gudbino kuwaas oo alaaba aannu ku daadihino ama aan ku eegno waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhex socday bulshada. barnaamijkeena maanta waxa uu daaran yahay waraysi aanu la yeelan doono mid ka mid a ganacsatada magaalada Columbus, Ohio. cabdirasaaq sheekh cali waa shaqsiga aanu waraysigan la yeelan doono, islamarkaana cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka sida dhow ula shaqaynaya islamar ahaantaana taageersan mid ka mid a u tartamayaasha kursiga xildhibaannimo ee saddexaad ee gobolkan Ohio. cabdirasaaq, ku soo dhawow barnaamijka. bismillahi raxmaan raxiim. aad baad u mahadsan tahay bashir, adiga iyo Ohio Somali T V ba. marka koobaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba ciid wanaagsan. ciid wanaagsan. cabdirasaaq, marka laga tago in aad taageersan tahay mid ka mid a dadka u tartamaya xildhibaanada kursiga saddexaad ee gobolkan Ohio ama Columbus, Ohio, waxaa tartamahaasi aad taageersan tahay oo ah Kelly Harp ay ku magacowday in aad noqoto u qaybsanaha dhinaca arrimaha bulshada ee ololaheeda doorashada. maxay tahay sababta ay Kelly kuugu dooratay in aad xubintaasi ama shaqadaasi aad u qabato? Bashiir, waad mahadsan tahay mar labaad. runta marka laga hadlo, horta kursigani shan qof baa u tartamaya. qof Soomaali yahay, walaalkan Ismaaciil, Kelly-na shantaas qof bay ka mid tahay. maadaama degmada saddexaad ee kursigani looga tartamayo Soomaali fiican ay degan tahay, lagama maarmaan bay u noqotay musharaxiinta tartamaya at least haddii ay cod ka heli karaan iyo taageeraba inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. waana waxa loogu farxo run ahaantii inaan qayb ka noqono tartanka doorashadan oo weliba Soomaalidu kaalin muhiim ah ay ka qaadan karaan. maxay tahay sababta aad ku dooratay in aad taageerto ama codkaaga aad siiso adiga iyo dad kaleba gabadhan la yidhaahdo Kelly? wallaahi, horta marka koowaad, sidaan horeyba ugu bilaabay, waa inaan isweydiinaa horta yaa tartamaya. waxaa tartamaya shan qof. shanta qofi maxay yihiin? shanta qofi afar ka mid a waa rag, sidoo kaleetana waxay kasoo jeedaan qoomiyaddan dadka madow. qofka shanaadna waa gabadha hadda anigu aan taageersanahay oo ololaheeda qayb ka ahay, aniga iyo dad badan oo kale. maadaama ay keligeed gabar ka tahay, sidoo kaleetana dadka kale tartamaya afarta kale ee ragga ah qowmiyad ahaan ay isku qowmiyad ka soo jeedaan. magaaladan iyo degmadaana ay tahay degmo cusub oo isbeddel lagu sameeyey. dadka caddaanka ee ka soo jeedana in badan oo ka mid a ay degan yihiin. waxay iigula muuqatay aniga iyo in badan oo kale in fursadaha ay haysata gabadhaasi aad ay u wanaagsan yihiin. marka muhiimadda ugu horreysa waxaa weeye inaannu ka dhex aragnay inay fursad wanaagsan leedahay. marka intii bulshada Soomaaliyeed meel cillaa ay kusoo dhici lahaayeen inay qayb ka noqdaan ololahan doorasho aad bay muhiim u tahay. marka aad leedahay qoomiyad ahaan maxaad ula jeedaa? waxaan ula jeedaa degmadani waxaa degan, horta waa degmo so diverse, dadka degani aad u kala duwan yihiin. boqolkiiba dhowr iyo afartan waa cadaan, sidoo kale boqolkiiba dhowr iyo afartanka kaleetana waa dadka madowga oo ay Soomaalidu ku jiraan. inta kale soo hartayna waa dadka hispanicska loo yaqaanay oo madaxa kale. marka haddaba marka aad fiirisid sida degmada loo kala degan yahay, waxaa kuu soo baxaysa fursadaha markaas iyada ah ay musharaxiintu kale leeyihiin. degmadaani markii hore waxaa la oran jiray qayb badan oo ka mid a 25 qof cadaanana iskama sharaxi jirin, inta badan madow baa u tartami jiray. sababtuna waxay ahayd degmo ay boqolkiiba 78 ay dadka madowgaa deganayeen. marka isbeddelkaana keenay in gabadhani iyo musharaxiinta kaleba qayb ay ka noqdaan. marka laga tago inaad ka dhex aragteen ama aad aragteen gabadhani inay leedahay fursad qaaliya oo kaga duwan dadka kale ee la tartamaya ee ah inay ku guuleysato kursiga, maxay tahay waxa la is-oran karo bulshadu way ka heli doontaa oo ay bulshada ku soo celin doonto? Walaa, horta marka ugu horreysa anigu waxaan leeyahay is-oranayaa waxa ugu muhiimsan aan ka dhex aragno waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan, gaar ahaan magaaladani, muddo aad u dheer bay ku qaadatay inay sistemka dowladnimo ee gobolkani qayb ka noqdaan. waxyaabaha marka u baahan inaan isweydiinaa waxay tahay maxaa sababay? waayo tiro dhowr jeeraa dad Soomaaliya is-sharaxeen. sanadkii 2018 walaalkeen Ismaaciil baa is-sharaxay. xilligaas isaga gabar madowaa la tartamaysay. gabadha madowga la tartamaysay waxaanu ognahay in dacwooyin iyo howlo kale ku furnaayeen, iyadoo ay sidaas tahay haddana xisbigii dimuqraadiga ahaa ma aysan taageerin walaalkeen Ismaaciil. sanadkii 2020 baa sidoo kale waxaa is-sharaxay walaalkeen Maxamuud. tiimid lamid a dhacday oo xisbiga dimuqraadiga
waxay door bideen inay taageeraan maxamuud qofkii ka soo horjeeday nin oday oo la yiraahdo Dentidius ee waa una ku guuleystay sanadkan 2022 la yimid. Ismaaciil wuxuu ka mid noqday musharaxiin kursiga uu istaagay. Nasiib Darro waa markii saddexaad, iyadoo ay tahay markii labaad Ismaaciil uu tartamo oo aan dadkayga Soomaalida weynay taageerada xisbiga. Arintaasi waxay igu dhalisay dareen maxaa sababay waxaan noo soo baxday inaanu noqonay dad minority oo minority ku hoosnool, waayo kursigani inta badani dadka madowga run ahaantii ku fadhiyi jiray. Intaan isbeddelkan hadda degmada lagu samaynin, hadda ayaguna mar walba de candidate waxaa waa qofkooda. Waan ogahay oday Soomaalida keliya codkeedana laguma noqon karo run ahaantii ii sheegay kursigana looguma guuleysan karo sida aan qoomiyadaha kale keligood loogu guuleysan karin. Marka lagama maarmaan bay noqotay inaanu reach out garayno bulshooyinka kale ee aanu wax la qaybsan karno, ee bere ka maalin haddaan anagu taageernana taageeri kara, haddii aan garab istaagnana garab istaagi kara. Marka taasaa sababtay inaan run ahaantii keli taageerno. Cabdirasaaq, sida aad ka dhawaajisay, dadkan tartamaya codka cidda ay ka rabaan ma aha Soomaalida oo keliya, waa dad kala duwan, qoomiyado kala duwan, ummad kala duwan, oo madow iyo cadaan iyo latino intaba leh. Laakiin haddii ay dhacdo in aysan labadaasi qof haatan inta badan Soomaalidu ay kala taageersan tahay ee ah Ismaaciil Maxamed iyo Kelly ay dhacdo in midkoodna uusan ku guuleysan kursigan, yaa eedaas qaadaya? Wallaahi horta sideedaba dee tartan markii uu yimaado dee xukunka rabi weeye cidda ku guuleysanayso, cid hadda damaanad qaadi karta run ahaantii ma jiro qofkaasaa guuleysanaya. Laakiin anagu waxaanu qiimeynaynaa fursadaha muuqda. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaato shanta musharax, afar ka mida run ahaantii marka la isku daro dhaqaalaha olole ee aruuriyaan waa ka badan yahay kan ay aruuristay Kelly. Waxyaabaha marka badanana muujiya guusha iyo fursadaha uu musharaxu leeyahayna dhaqaaluhu qayb buu ka yahay. Waxaan filayaa, waxaan arkay wareysada koor walaalkeen Ismaaciil Aftirkiis uu bixiyey oo kaga hadlayay macnaha inay dhaqaale aad u badan aruuristay kambeynkeeda. Horta waa calaamad muujinaysa. Midda labaad oo kaleeto waxaanu isleeyahay, maadaama ay qoomiyadan aanu kasoo jeedna dadka madowga ahi, afar musharaxay ka sharaxan yihiin ayada laftarkooda dee codkoodii bay kala qaybinaysaa, waana fursad kale oo siinaysa gabadhaana marka runta laga hadlo. Midda saddexaad, doorashada noocan oo kale primariga dadku inta badani ma soo baxaan, dad yar baa codeeya. Weliba dadkaas yar ee codeeya, dadka madowga ahi, dadka ugu sii yar ee codeeya weeye. Marka taa laftarkeeduna qayb bay ka qaadan kartaa, maadaama turnout-ka doorashada la filayo wax yar inuu ahaado, in ay saameyn doonto tirada codbixiyaasha soo bixi doona. Waxaasoo idil marka la isku wada daro, waxaan isleeyahay fursadaha ay kala haysata aad buu wanaagsan yahay. Soomaalida ku dhaqan gobolkan oo haya, gaar ahaan magaalada Columbus, waxaa lagu qiyaasaa tiro ka badan ilaa 50,000 ilaa 60,000 oo qof. Dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka codka ay musharaxiintan tartamaya ka doonayaan. Ma la soo karaa adinka oo taageersan Kelly iyo dad badan oo taageersan Ismaaciil, waxa ay kala qaybinaysaa awooddii iyo codkii ay lahaayeen dadka jaaliyadda Soomaaliyeed? Sidaan horeyba kuugu sheegay, Soomaalida codkooda oo keliya runta marka laga hadlo ciidana waxba kuma noqon karto. Dee qowmiyad keligeed gooni inta uu istaagto codkeeda kursi ku qaadan kartana ma jiro. Laakiin waxa muhiimkaba waxay tahay mar waliba waxaa muhiima inaad alliance hesho, dad adiguna aad taageerto ayaguna ku taageera. Maalinkaad kursiga doonaysana ku garab istaaga, maalinka ay doonayaana ku garab istaaga. 20-kii sano 30-kii sano lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed waxay si indha la-aana u taageersanayeen musharaxiinta madowga, ayagoo midabkaas run ahaantii in badan oo ka mida laga yaabo inay ugu codaynayaan. Nasiib darro, musharaxiintaasi qayb kama aysan noqonin in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay sistemkii dowladnimadii ay qayb ka noqdaan. Tusaale waxaa kugu filan magaalada la yiraahdo Columbus City waxay leedahay City Council 7 qof baad ka kooban yahay, inkastoo 2 qof lagu dari doono sanadka soo socda 2023. 7-daas qof xagada marka laga hadlo ma jiro ama waa yar yahay qof inta markii ugu horreysay tartamo doorasho ku guuleysta. 80% waxay ku yimaadaan magacaabis inta uusan qofka xilligiisa dhammaanin. 2 sano asagoo qofka sistemkii ku jira baa doorashadu dhacdaa. Markay doorashadu dhacdana, dee qofkii oo la yaqaano maxaan ku dhaa doorashadii galaa? Maxaa diiday qof Soomaaliya in xilalkaasi, maadaama inta badan magacaabis ku yimaadaan, in sidaas oo kale loogu magacaabo? Maxaa diiday in qof Soomaaliya, maadaama uu mar is sharaxay, mar labaad is sharaxay,
مرتدحات شرحي أنت بينو تاجر هذا حزب قلمية وحنا نقول إسلام وحاصل لو حصل بين التاعي دتك كلا أنا الله ينسي جلس ميني إني أحد دوب بعهنين أنا وح بدنا كفكرنا إذا ديوج مدوة درس كنا دك مدعو ولا دكنا بنا من سنة إن بدنا كم إذا إني يستنسد معنا وجوه هيلني إني صنع وجوه هيل سيدا نقول هاي لا يهات مشيرو ترتما كم إذا شن تاسقف كرسي قد مدة سدحات وترتما يا أو هلاي أما سعد وحزب جو عدي إني تاجر سني هنا ويوصل معي وحلو يقانو إندورسمنت تيجا إن مركا إسماعيل وكلية هدانا كي يجينا كي يقولوا جود هانس شن تقف يا ترتما يسا رجدا أي كقبتو أما أي قبر ناسي تاجر سنت هاي أي قبتو إن أي كرسي نكون جوليس توامد إنت هلاك وحان إسلاي هيدا عرنت مركا نوكا هذا لنو انقف صومالي اندورسمنت واي سيدان هوري يقول صوب اللعبة اللعبة دا كون يستيدي طبنكي مركي ويشرحي ولالكن إسماعيل قبل دي أولاد ترتميي قبل وحايا هيد حلقة سيادة دعوين وكفرنايين ولي بدي قبل وحايا هيد حزبك الديمقراطية رنت مركا لقا حالو دي بنان شوكا هيد وناكت حتى تاجرتي نينكي لورين شري ترامب هذا نساس وآي تهي حزبك الديمقراطية وحاي كوغول درستان إن روز غريان ولكن إسماعيل why وسؤاله بعدين لقى جوابه. هدي أنا ده كوي دينه سؤال شاس وبعدين لقى جوابه محي كلته. وحنا نقول إسلامي هاي صابته وحي تهاي دتكي أنو الله ينسق له سمين إن حلف هذا لعهين بقى وحوار كي إن كرسي جاني قف صومالية إن هي فرصة وتهاي إنه قاتو تيبين هو يستعجل مركب ما من سنة سيد الشلة هو يستعجل. والله بدك كوني لاتن كي مركم محمود إشرحي أي أتها غيرن أو إندروز غريان لينتيفيس والله بدك كوني لباتن يلا بدك مركو إسماعيل إشرحي أي سنقفنا أو إندروز غرينن وعلامات موجنيسة إني كجو أنا يدك أنا لاينس جلست مين إنه حلف هذا لعهن إني سنقيب كعين أنا وكراستان كقوليسون وأنا السبب تكين تي إن عند مركان يذاع ده أنو سكله أنا وحوشانو أنا وحكبرنا وحيابه الدعي أسباب إن أنا نهلين تغير هذا حزب الديمقراطية يكرسي دار الشمدنا. واحد شرا ورر صباح أو شيء إن إسماعيل محمد أي قد ويد إنه هلو إن واحد لا يقان إندورسمنت تجا أو تغير وحزب كهلو لكن مركي أي صباح ذي كلا قيب سنان بلشده الصومالي ده لحد هذا إن إسماعيل أكواي هالكاسي إن حزبك وكهلا تغير أرتاسي مشرتا. ولا هردا صباح جواب فضوا. labada kun iyo 18 kii oo aniga aaminsanahay xil ay ka mudnayd inuu helo endorsementiga xil ay ka mudnayd ay san jirannin inuu endorsementigi waayay bila sababna ku waayay laakiin anagu waanan isweydeen hadda laftarkeeda in la yiraahdo Soomaalida kala qaybsanaanteedii endorsementiga ku waayay waxaan anagu u arkaa inay tahay xataa laftarkeeda dibaatooyinkii dhacayay oo la rabo Soomaalida in loo soo xawlo iyo anagu inta aan ka warqabo waxaan islaayahay dadka aan degmada wada degano ee dadyowgaan hadda aanu ka sheekeynayna in badan oo kamida laftirkoodu qayb bay ka yihiin in aan kursigaani aanan isha ku guuleysan yenaan endorsementiga aan helin labadaba shalayna maana helin endorsementigi doraadna maana helin maantana maana helin marka sabab aniga iima muuqato aan mar waliba anagii og sababahan u weynay oo ku sheegay sababahan weynay ee qayb ka tahay in dad ayagu raadinaya Soomaalidu waxay tiraahdaa macnaha nin baahan nin buka waxba loogu ma dhiibo deedad anaga ba sideenoo kale ta dhibaatooyinkana haysta haday wax barashada ahaan lahayd haday caafimaadka ahaan lahayd haday nabadgelyo ahaan lahayd sideenado kale dhibaatooyinkana haysta mid lamid ah haysto ma filahayo inay inta toodi soo dhaafaan ay tanadi wax ka qabtaan waana sababta aan aaminsanahay in aanu u baahanahay dhig cusub kaan cusub iyo maxaan ku dhahaa isbeddel cusub intaba dadka Soomaaliyeed awoodooda ay ku muujiyaan barka maalena kursigaas iyo kuraas kale way gabadhu tartamaysan aaminsan inaan safarad ku qaadan karno labada qof ee dadka Soomaaliyeed ay xooggooda kala taageensan yihiin oo kala ah Ismaaciil iyo Kelly waa shakhsi Soomaaliya iyo gabar cadaana marka xaqiiqda laga hadlo ee la yiraahdo yaa mudan codkaaga oo aad siin lahayd ma ku siman yihiin gabar qoomiyad kale ka socota iyo wiil aad isku qoomiyad tihiin oo aad isku dhigtihiin waa su'aal fiican runta marka laga hadlano dadku in badan oo ka mid ah waxaad moodaa in su'aalaha noocan oo kale ay xabab la mid ah lagu jawaareeriyo horta siyaasadu sideedaba waxa ugu horeeya laga fiiriyo waxay tahay wiilku ama Soomaali ahaado ama gabadha Soomaali ahaato ama adigu Soomaali ahaaw ama Islaam ahaado number 1 waa inaad horta mudnaanta siisaa fursadaha uu leeyahay
number 2 waa inaad hubisaa inay san bulshadu meel cilla ku soo dhicinin hore baan kugu sheegay waxaan kugu yiraahdaa Soomaaliyeen oo dhan hadii xataa aanu wada codayno de waxa suurtagal inuu san guuleysan waa suurtagal inuu guuleysto labadaba waa wax de xukunka Rabbi ku xiran laakiin anigu waxaan mar walba ka fiirinaya inaan qofkaani waa Soomaali oo kaliya anagoo aan qiimeynin fursada uu qofka haysto annagoo aanan qaymin ka bulsho ahaan maxaa dhici kara hadii inta aan xoog iyo xoolo waxaanayna isku wada geyno meel cilaa ku soo dhacno shalay dhibaatooyinka daragtay nagu dhacayeen ma laga yaabaa inaan meeshii kursigii noo dhawaa uu sii fogaado anagu waa qaba qof Soomaali inuu tartamo waan qabaa tartamida haddii Ismaaciil tartamay kursigan sumad bay u yeelaysaa waan qabaa Bareeka maalinkeeli haday goolaysato inaan si fudud anaga Soomaalida kursigeeda u qaadan karno waliba mid baan kugu darayaa inta badan Soomaalida dalka Mareykanka laga doortay waa dalka Mareykanka oo dhan ma jiro haduu sa jiray hal iyo labana kama banda qof Soomaali ah oo kursiga uu ku goolaystay oo qof madaw kursigiisa ahaa ama taageerada dadka madawga ku yimid waxaan aaminsanahay keel waxa ka mid noqon doonta dad badan oo Soomaaliya oo fursada dalka Mareykanka xalay inay dawladda systemkeeda soo galaan inay laftarkeeduna qayb ka noqoto sida uu soo gali lahaayeen kursigada iyo kuraas badan oo kale tan maadaama term limit ay leedahay ay aad noogu dhowdahay inaan kuraasta badan qaadano labadan tartamo mid kamid ah haduu ku guuleysto waa maxay faa'iidooyinka kursigan ay ka heli doonto bulshadan oo metali doono qof ku guuleysan horta number 1 shanta qof ee tartamaya waa dimuqraadi badanana waxyaabo laftirkeeda waxaa jira maalmo dhaweeytan maqlayay oo laga yaabo in badan oo kamida dadkeen lagu jaawareerinayo dimuqraadigu waxyaabo waxaa jira ay values u leeyihiin oo aaminsan yihiin haday ahaan lahayd xuquuqda dadka qaar kood haday noqon lahayd ilmaha la iska soo ridayo haday noqon lahayd waxyaabo kale too badan waa waxyaabo xisbiga dimuqraadigu aaminsan yahay waxaan anigu aaminsanahay qofka islaamka qofka soomaaliga qofka gaalka qofka cad qofka madow inta runta marka laga hadlo waa waxyaabo ay si siman ugu wada taagan yihiin si xisbigaasi taageeradooda ay u helaan arinta marka laga soo tago hadii Ismaaciil ku guuleysto absolutely mashaallah wax lagu farxo waay wiil Soomaaliyeed oo kursi maxaan ku dhahaa ku guuleystay waana soo dhaweeyneena tay wax waliba oo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed baahideedana waana aaminsanahay inuu dabooli karo hadii si kale ay ku guuleysato waxaan laftirkaygu aaminsanahay inay kun sheerna iga wanaagsan tahay dhintay VSK shalay inta ku guuleystay District 25 oo dad badan oo Soomaali ay taageereen markii Maxamuud tartamayay inay wax badan kaga wanaagsanaan doonto haddii noqon lahayd bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka waa sida waxbarashada sida nabadgelyada sida caafimaadka tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira magaalada aan jaamacad ka wada baxay shaqalaana meelaha ugu badan oo deerunta marka laga hadlo ay shaqooyinka ka heli lahayn waxaan aaminsanahay waa qayb systemki kamida oo xogaa aad mooday in laftirkeeda daama lagu cusuriyeynayo ama lagu riixayo laakiin dadka kale waa noo wada sameeyeen anigu waxaan aaminsanahay midabka madawga waa hal midab weeye sida midabka cad hal midu yahay mar waliba anaga waxaa muhiim noo ah dadkayaga Soomaalida siday systemkan ku soo gali lahaayeen qayb nooga noqon lahaayeen dawladnimada dalkaani qaabka ugu wanaagsan oo isleenahay waa ugu fudud yahayna waa inaan keeli iyo dadka lamidka aanu garabsano ayaguna aanu taageerna maalinkooda barina maalinkeena ina taageeraan de qofkii abaal laga shada abaal laga hela waxaa muuqata in Ismaaciil uu haysto taageerada iyo codka qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka ee dimuqraadiga gaar ahaan dadka madow haddii Ismaaciil uu guuleysto kelina ay guul dareysato adiga maxay kaaga dhiganta walaa horta inta aanan waxa iiga dhigan tahay ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan uga dhigan tahay waxa wanaagsan inaan dib u milicsano wixii dhacay dadka hadda atraada Ismaaciil waa taageereen yes xildhibaanada madaw waa taageeray bal xildhibaanada madawga ay taageeray iyo bulshada Soomaaliyeed maxaa xiriir ka dhaxeeya waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenayba inaan de anagu dad minority loo isticmaalo jaranjaro inaan noqonay qayb ka tahay tusaale ahaan dadka walaalkii Ismaaciil taageeray waxa ka mid ah ninka la yiraahdo Intevius
intaan anigu ka warqabo shakhsiyan waan aqaana tradoor jeer waa wada fariistanay waxaan aaminsanahay inuu qayb ka ahaa waxyaabo badan oo dadka naga Soomaalida ah si kala fogeeyay marka runta laga hadlo ayadoo marka ay sidaas jirto in dadkii 20kii sano 10kii sano 4kii sano la soo dhaafay 2kii sano la soo dhaafay systemka ku jiray ee dadkan Soomaalida jaranjarada ka dhiganayay si ay kuraas ugu gaaraan maanta inaan sheegano anaga taageeradoodii baan haysanaa waxaan aaminsanahay inay tahay qayb ka mid ah dhibaatada jirta dadkana waa dadkii ay idinan kuraasooda kula dagaalano waa dadkii ay idinan kuraasooda qaadano Dintevius waa ninkii shalay maxamuud la tartamayay maanta wuxuu taageersan yahay walaalkii Ismaaciil sababtu maxay tahay wuxuu ka dhaxarkaa ayadoo dad kala madow ay tartamayaan wuxuu ka dhaxarkaa baan anagu aaminsanahay qaybna uu ka yahay inuusan xataa Ismaaciil goolaysanin haddii ay dhab ka tahay xisbiga uga soo dhameyn lahayn in Ruus gareeyo haddii ay dhab ka tahay si dhab u garab istaagi lahaa shalayto Ismaaciil si dhab shalay loo garab istaagi lahaa Maxamed markaa anigu waxaan aaminsanahay inayba tahay ba qayb ka mid ah strategy-dii ahayd divide and rule maxay kaaga dhigan tahay haddii kali ay guuldareysato Ismaaciil uu guuleysto beautiful haddii Ismaaciil uu guuleysto absolutely de xaqiiqda marka laga hadlo doorashadu sideedaba de guul iyo guul darabo waa leedahay haddii Ismaaciil uu guuleysto wax wanaagsan weey waa soo dhaweynaynaa Will Soomaaliyeed weey walaalkay weey saaxiibkay weey laakiin anigu mar walba waxaan ka fiirinayaa inaan bulsho ahaan aanan meel cilad ku soo dhicinin haddii 20kii sano la soo dhaafay nimankii madow ahaaye dhabarkan aan ku sidnay aanu dhabarka ku sii sidnana waxaan aaminsanahay bulshahan baan u baabaynaa Cabdirsaaq gabadhan haatan aad ugu taageersan tahay isla markaantaana ku magacaabtay inaad u noqoto u qaybsanaha arrimaha bulshada ee ololaheeda doorasho qof horey loo yaqaanay ee siyaasadda ku soo jiray oo aad horey ula soo shaqeyseen adiga iyo dad taageersan gabadhaasi ma aha ma la oran karaa marka arintan waa arrin ku soo booda oo si laabla kac ah aad isaga taageerteen ee aadna ka fiirsan waxa ka iman kara taageerada aad gabadhan u muujisen horta marka koobaad shanta musharax heshidan waxaan isleeyahay gabadhu inay tahay qofka ugu waaya aragsan marka ay noqoto xagga dowladnimada waayo gabadhani waxaan la yiraahdo legislative aid oo ahayd guddoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Ohio haweeneyda la yiraahdo Ms. Box bay u ahayd waa gabar systemka ku soo jirtay waa gabar state house ka u tartamayso ee leftarkiisa ka soo shaqeysay waa gabar run ahaantii ku xiran ururo kale ee siyaasadeed maalmo ka hor waxay magaalada Cleveland Ohio kula kulantay madaxweynaha dalka madaxweyne Biden marka waxay sidoo kale madax ka tahay xisbiga dimuqraadiga dhalinyaradiisa waxay sidoo kale madax ka tahay xisbi macnaha ururo kale oo siyaasadeed waxaan aaminsanahay marka aan eego gabadhaasi waa aragnimadeeda marka aan eego aqoonta ay dowladnimada u leedahay marka aan eego deesay ula soo shaqeysay iyo waxyaabaha soo qabatay intuba waa sababaha keenay baan aniga aaminsanahay in aniga iyo in badan oo kalena aan taageerno annagoo fursadahaas ka dhaxeeyayna marna ma kala hadasheen gabadhan aad taageersan tahay ee Kelly dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaalida ayadoo ay dad badan mateli doonto haddana codkiina ma kula gorgortanteen oo ma weydiisateen waxa ay qaban doonto iyo waxa ay bulshadu u baahan tahay in loo qabto waxa jira dhalinyaro fara badan oo jeelasha ku jira kuwa caafimaad darro hayso ee wadooyinka dhooban kuwa shaqale aan hayso waxyaabahaas ma kala hadasheen aad baad u mahadsan tahay horta waxaan aaminsanahay haddii ay guuleysato in dad badan oo kursigaasi horey ugu fadhiyay oo noocodkayaga si indha la'aan u seenay inay ka wanaagsanaan doonto waana ku sababaynaya marka koowaad wuxuu noqon doonaa xafiiskeeda xafiis dadka Soomaaliyeed u furan yahay waliba not only dad marti ku ama ahane qayb inay ka noqdaan xafiiskaas haday shaqala ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha kale xafiiska looga baahan yahay midda labaad waxaan isleeyahay barnaamijyo badan oo bulshada wacyigelinteeda iyo horumarkeeda qayb ka qaadanayana waxaan aaminsanahay inay qayb ka noqon doonto midda saddexaad ee noogu muhiimsan anigu sidaan isleeyahay waxay tahay gabadhani marka aad fiirisid sidaadaba Soomaalidu waxay tiraahdaa qof ka baqaya inuu ku waayo baa codkaaga la siiyaa qofka haddii dee uu kaaga xisaabtamo dee kor iyo hoosba qofkaana codkiisa waad haysataa ha ka walwalin dee adigiina micno u yeelan maysid mustaqbalkaaguna micno u yeelan maayo laakiin qofka markuu og yahay anoo eegaya waliba degmadaani sida loo kala degan yahay waxaan aaminsanahay Kelly inay ogsoon tahay in dadka Soomaaliyeed codkeeda ay muhiim u yihiin sidaas awgeedana dee ay ku qasban tahay aan isleeyahay
مادام عدي أيجا أي ويدو وحبذنا أي كوي كرتينا وحبذنا هجاجس عبد الساق وحد كم يتهاي جن على ستة مجالا دان كولومبوس يسلم هان تانا وحد كم يتهاي ضد ككجر كقلن شبيه كام عدا the Ohio State University and مركا أن إجنو جود هام بلشدة سومالي ده كودا كان جبل كان أوهايو مال أوران كرا وحا إجابت كيهين إنا يلقب صدان سيستم كدولي دل كان مرايكن كتيرا مركا لو بربر ديغو قبل هذا كله إيه سوماليدو أي دقن تهاي كوا أي كوبا دان تهاي يكوا أي كو يرتهاي انتبا حانا من سنة هاي وحا ما انتا إيو دالي إنا مشروعان برنامج كان سياسات قيب كان نغضب إنا قيب كتا وحان أغاذي أغانينا إن إم بدن رباتوين كي دعاية دادك سوماليدو قبل كان كودا قنا يسن فرصده أوايين إنا انتا وحيابا هدا أنو كسو شاكينيني waxaan islaayaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee gobolada kale degan runta marka laga hadlo in badan oo kamida systemka waa la soo galiyay waa la soo caawiyay sidaasina systemkay ku soo galeen laakiin anagi nasiib darro waxa dhacday in systemkay inaan kamid noqono hatta wax waliba lagu bixiyay inaan systemka soo galin qaybna aan ka noqon waxaan aaminsanahay keli doorashadeeda inaan seelinkaas jabin doono marka warkaagu waxa uu muuqdaa Cabdirsaaq إن آد دليش يأد إن سوماليدو أي سيستم كي مامل كاكتب نقوم ويدو سبب أي أتهي داد كلاق أو أن دونين إن أي سوماليدو كسوه موقتو وركاقو سيدا بودع وحانا نقوى من سنة هاي دربي بعدد كالسوماليات يا سيستم كي دولة نمدا ودحي دربي جينا مانتا نوشبين إن هدي على إدمو نوفمبر أغسط السكن دورشادة دعودون تهدي لرادة برايمري جيدا dadban qofkii ku soo baxay November aad ay doorashada dhici doonto waxaan aaminsanahay waa xilliga ugu wanaagsan ugu mudan in darbigaas 20kii sano la soo dhaafay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada u dhaxeeyay inaan burburin hadii la raado Cabdirsaaq hadaan dib ugu laabto jagada gabadhan ay ku magacaabtay ee ah in aad dhinaca arrimaha bulshada ee ololaha doorasho aad ka caawiso aan u qaybsanaato adiga Cabdirsaaq ahaan maxay kaaga dhigantahay mustaqbal dhanka siyaasadda aadugu ma ka leedahay waxaan ku ognahay inaad tahay shakhsi ganacsada ah oo magaalada ganacsateed ka mid ah arintaasi ma muuqataa mid aad siyaasadda ku soo galayso xaqiiqdii aniga wax waliba waxa iga la qaalisan in Soomaalidu ay matalaad ku helaan gobolkan ay degan yihiin qaabka ugu wanaagsan ee matalaad ku heli karaan inuu yahay qaabka hadda aanu ka shaqeynayno waxaan aaminsanahay qaabkan hadii uu guuleysto iyo loolankan doorashada iyo loolahan hadii uu guuleysto waxaan aaminsanahay in Soomaali badan oo gobolkan degan ay qayb ka noqon doonaan hadii la idmo gobolkan Ohio aniga tayda hadii loo soo laabto runta marka laga hadlo macna badan ima sameeyneyso loolaha doorashadan ee qaybta aan ka ahayo kaliya laakiin macna waxa ay sameeynaya waxa masiirka iyo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed ee dalkani ku nool danta waa waxa danta waana waxay tahay inaysan banaancho ka ahaanin siyaasadda Soomaaliya siyaasadda gobolkani sida ay ugu ahaayeen 20kii sano la soo dhaafay taas haday ay suroodana waxa ay ugu muhiimsan aniga aan jeclaan lahayn arkay ahayd tan kale ma leedahay hami siyaasadeed niyo siyaasadu sideeda waxaan aaminsanahay waa wax qofka maalinka uu dhasho de aqli yeesho garaad yeesho ilaa uu ka dhimanayo dibna aadam kuruntu marka laga hadlo qof aan xukun jeclayn inuu san jirin baan filayaa laakiin sababaha lagu helo aad bay u kala duwan yihiin hadii la yiraahdo anigu xaqayga yes mustaqbal siyaasadeed waa kala yahay waana sababahan aaminsanahay in dad badan oo Soomaaliya ay siyaasadda gobolkaani soo galaan laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaan albaabadaasi u furno hadii la yiraahdo dadka Soomaaliyeed shaqada gabadhan aad u qaabilsan tahay waa min noocaya ma mid inaad magaalada ku wareegto oo albaabada garacdaha mise waa mid waa shaqaankee bal noo waa outreach director macnaheeduna uu yahay not only Soomaalida kaliya ma aha laakiin campaign-ka kale campaign-ka oo dhan baan u qaabilsanahay isku xirkiisa haday noqon lahayd dad yowga ma Soomaalida haday noqon lahayd dadka madawga haday noqon lahayd dadka cadaanka intaba maalmihii la soo dhaafay waxaan la kulmay dadka kale ee Soomaalida aan ahayn degmada ku nool haday noqon lahayd Kenyan Americanska haday ahaan lahayn West Asian African Americanska haday ahaan lahayn dadka kale ee madawga ee African Americanska iyo haday ahaan lahayd dadka cadaanka ba marka anigu inta badan ee waxyaabaha aan wax saaranahay waa isku xirka bulshowgaas bulshooyinkaas degan degmada saddexaad iyo ololahaane hadii aan leedo waa taa ugu dambeyntii
kelmadaada aad bulshada u jeedin lahayd? Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada saddexaad ee gobolka Ohio, waxaan anigu jeclaan lahaa inaan number one iraahdo dalka aad ku nooshihiin waa Mareykan. 340 million oo qof baa la nooshihiin. Degmo ahaan marka la yiraahdana degmada ku nooshihiin madow iyo cadaan iyo cajami iyo cid walba waa ku wada nool yihiin. Waxa kaliya ee annagu wax ku noqon karno waa inaanu samaysano alliance, waa inaanu samaysano dad annagana garabno ah, annaguna aan garab u noqono. Waxaan aaminsanahay maanta kale haddii ay soo baxdo in barre ay noo fudaan doonto haddii aan la yiraahdo 8-aad, 9-aad, 15-aad degmooyin badan oo kaleeto in aanu ku guulaysano. Waayo waxaan aaminsanahay in ay noo saamaxayso noona fududayn karto fursado badan oo haddeertan dadkaygu aysan haysanay inay helaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga ah asagoon ku qiimeynaynin dee qofkani waa Soomaali oo keliya, siyaasaduna dee masaalix iyo dana ay leedahay inuu fiiriyo bal danta guud ee ah intaanu meel cidlaa kusoo dhici lahayn. Yaan annagu wax ku darsannaa oo aanu wax wadaagnaa oo berri ka cabsi qaba hadday codkayaga waayaan inaysan waxba noqonayn. Waxaan aaminsanahay Kelly iyo tiimkeeda inay yihiin dadka mudan inaan codkanaga ku biirino. Waxaan aaminsanahay Kelly iyo tiimkeeda inay yihiin dadka mudan inaan taageerno. Waxaan aaminsanahay Barre inaynu taageeri doonaan haddii la yiraahdo. Waxaan aaminsanahay kuraas badan oo kalena inaan ku guuleysan doono. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa inuu ogaadaa codka Soomaaliga oo keliya inaan wax lagu noqon karin. Aanu u baahannahay dadan xulafays la samaysano. Kuwii aan horey xulafaysiga ula soo samaysanayna oo hadda qaarkood ay walaalkii Ismaaciil taageerayaan lugooya intay nagu sameeyeen baa noogu filan. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah nala wadaagtay Cabdirsaad. Aad iyo aad baan sidoo kale kugu mahadcelinayaa adiga iyo Ohio Somali TV fursada ay noo siiyeen insha Allah inaan dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo mugdi uga jiray insha Allah aanu iftiimino. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal wareysigeenii gaarka ahaa ee aanu maanta la yeelanay mid ka mid ah ganacsada magaalada Columbus isla mar ahaantaana ka mid ah dadka sida dhow ula shaqeynaya u tartamay kursiga saddexaad ee xildhibaanimo ee gobolkan Ohio magaaladiisa Columbus, Kelly Harrow. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Bashiir Taajir, arrinka farsamada deeqa soona ayaa gacanta qablaaneed naga siinaysay. Tan iyo inta aanu ku kulmayno barnaamij mid kan la mid ah, sidaas iyo nabadiino.